مرك هل كان ديلا هذا رجال له حوا حنداي رجال له أباي هذا كي ما فوداه موكته هذا نتشيس جو دوفار يو فوداه وش أساس يقول موكته مرك هذا كان محاك خلطم بس كيف أساس يسون فيري هيا هذا كان أنت لقى أباي لا هذا حنداي هلا هذا أبوه محاول وروي أبي يجعل كأي سومالية علم بودري يجعل كيسي هذا وحاجري منسوي بدن أقصو أروري آهي بل mid inooga taabo hadii jir isaga horta gabayay badan ka tirin jiray jacaylka saahan gabadha hodan u jaraaday waa tii ay la fahmi wayday waagaana jacaylka lama baa qoonba dadku qof doqona oo waashay oo maskaxda looga jiro ayay u arkay laakiin waxa uu garaabay kooxii waa bari iyo walaalihii Hargeysa markay kontanaadkii la bilaabay ayay markay sheekooyinka looga shakiyay ayay maqleen sahan anti hodan maru gabay uu soo qaatay wuxuu yiri sidii geel horweyno hawd kamirinayay oo harar soo joojay kuriga heegaayo oo hoobayda loo qaaday iyo hees walwaaleedka marka hodan tiraahdaanba wadnuhu way soo hanqanaya haday hawldheeraan idin la tahay aniga way hoob marka wax arkaysa sagana ay arintan run ka tahay dadku riya u arkaan dadku ay riya u arkaan isna saasaa u jecel yahay wuxuu ku leeyahay aniga way hoob haday hawleerada dhir tahay idinka marka ka fikir dheeri ayaa u dhacaysa laakiin markii dambe ayaa deel laga garaabayo waa tii deemka gabadh yar oo fanka ka baxday Xaliima Gubaad 2017 bay soo gashay maraynaya ayaa 3 sano ku jirtay meelahaas iyada qulleedu waxa weeyaan dadka maasha Allah fankan dambe macnaha magac u sameeyay oo cimriga waa tii waa horta caashaq la shaqo cayd baan ka ahaa saboole adaa urad iyo jacaylka indhigay bar qiimihiisa cishada kaliyan ku waayay ajib kasta mu ahaado codkaaga hadaan ku seexan cidhiidh nafta dareenta macnaha waxa weeyaan waa qaafiyadii habdhac iyo miisaanka saddexda qayboodba waa ka dhisantaa marka dadkan dambeeyay ama ka bitahay marka caashaq waa loo garaabay in badan waa loo garaabay waa taas oo way socota way abaa hadii aan kula yara kafto saddex maahmaa hoob oo markii aad koonfurti maaday ma qashay oo kugu cusub adiga ma jiraan marka halkaan aan dhihilaa adiga leex waxaan dhahay iga leex abaayo odayga baan ku dhahay moogta odayga najis iyo doofaar iyo buu dhahay usha saas ugu yiri moogta marka odaygan maxaa ka qaldan dadkii wasaas soo fiiriyay hayaa adiga intan lagu abaayo leedahay waxaan dhihilaa hadda abuu maxaa u dhawaan weey waa jiraan waxaa kamid ah nin ilaahay jug dhabaayo juuqdiisa lama maqlo qolada reer xamar weyn ayaa ku maamaho markii aan fahmi waayay waxa ku leeyahay qofka duusa karaadaayo deemada kubeedki ku taagan yahay oo ma waxba ma qaban kartid laakiin qof ilaahay ka shaqeysanayo meeshan ku jira inuu yahay waa dareemi karta iyo waa kamida abkay dawladda loo dad nool ma u daha oo iyadana meesha ku jirto oo macnaha iyadana waa maamaha kale lagu xifaaleeyo adigu waa badan yahay maama qof noolna u daahay dowligii wax weyn ka dhigay moogta in liba xasuus dhigay kale ayaa ka dhigay moogta marka luuq marow bilaasin laamigo imanayo yaa macnaha waa maama si uu u shaatiraa si kalena u xigmida marka way badan yahay ma jiraan erayo kugu cusub oo markii aad koonfurta timaaday aad maqashayo aad la yaabtay way jiraan laakiin anuu qaran si gidisa aan u isticmaalo ba jira macnaha marka burcaha ma hargeysa la joogo abaa iyo abuu lama isticmaalo walaalba la isticmaalaa markaan imanayay magaalada xamar anigoo iska dhigaya inta dadka macnaha ka mid ah ayaan gaari huumi bay yaqaan anigu waxaan u naqaanaa baska yare mini baska ama marka oday yar baa ugu sakeeyay ul yar wata marka halkaan dhihilaa adiga leex waxaan dhahay iga leex abaayo odayga baan ku dhahay moogta odayga najis iyo doofaar iyo buu dhahay usha saas ugu yiri moogta marka odaygan maxaa ka qaldan dadkii wasaas soo fiiriyay hayaa adiga intan lagu abaayo leedahay waxaan dhihilaa hadda abuu maxaa u dhawaan weey abaayadii abuu ha marka waxa weeyaan af suuq baa iska jira qoladaasuna ay u goonitaay kuwana u gaar yihiin oo u kala dhaxeeya marka waan ku ciijinayaa iyo waan ku jarayaa iyo af Soomaaliga dadka gabi gadha iyo magaraan saayay iyo code iyo erya iyagoon dhalinyaran dambe igu qaaday eryan dambe isticmaalaan oo iyagana runtii aan ku arkay meelahan ayaa iyaguna jiraa